maanta waxaan la qabtanay waa waxaan la qabtaa aan ka wadno xukuumada degmada Luqaya ay hoggaaminayaan maamulka samayay iyo ugu horeeyo hoggaaminayaan taas oo nagu qallayna in bilicda iyo saxaabada dadka lagu sareeyo oo lagu soo saaro quruxda magaalada oo dhulka qashinka iyo waxyaabaha qashin la yeelay in lagu nadiifiyo halkan darteysaan waxa weeyaan magaaladii dhinaceed weeyaan oo maqaaxiyo agtoodii waqti roobaadna waa joognaa waa waqti haddii qashinku halkaasi uu ku qoyo oo dhibaato badan keeni karo caruuraha iyo caafimaadka dadka marka ujeedadeedu waxa weeyaan inaan ka hortagno dhibaatadii qashinkaasi lahaa inaan ka hortagno qashmadii qashinkaasi lahaa inaan ilaalino bilicdii magaalada inaan ilaalino caafimaadkii magaalada waana howlihii ugu horreeyay aan fulinayno insha allahu tacaala degmada oo dhanna aan wada maraynaa magaalo kasta waan ka fulinaynaa waqtiyo waxaan samaynaynaa dabaalayaala aan halkaasi ku fulino kuna qashinka meelaha lagu tago una iskugu gaadin muddooyin badan dadka degmada ku nool waxaan ku boorinayaa inay ka shaqeeyaan hawsha nadaafadda magaalooyinkooda dadka walaalaha ee maxadanay ama dowladda ahaato ama dad kale oo ahaato gudaha noo joogana waxaan maxadana iyagana ogeysiinayaa in waxyaabihii nadaafadda lagaga shaqeyn lahaa hadday kaaryoona noqoto hadday farelay noqoto hadii meelo loo qodo ay noqoto in wixii lagaga shaqeyn lahaa ayaguna nala ogaadaan noo soo caawiya anaguna intaas haagkayada iyo dabaafyada muddada aan maamulka joogno waxaan ballan ku qaadaynaa inaan nadaafadda degmada mid heer sare oo inay weligeed gaarin aan gaarsiin doono salaam calaykum waxaan ka shaqaynaa suma erku waa sheegay bilicdii iyo adeegidii magaalada wakaa dadku wuu shaqaynayaa dadku hogaan buu baahnaa hogaankiina wuu helaa wakaa wuu shaqaynayaa tijaafadda waa la gubayaa wax kasta oo mataqanaa ee caafimaadka iyo ka hor imanayana waanu waxa weeyaan inaan wax ka qabno ayaan diyaar baanu nahay insha allah dee waanu waxaa mataqaanaa si fiican ayaanu dadka u hogaaminaynaa waxaana ku codsanaynaa dhulka mataqaanaa ee xid kasta ay arrimahana khuseeyaan oo arrimaha caafimaadka sida mataqaanaa arrimaha bulshada waxa weeye degmada Luqaya waxa u baahan tahay sida maayar kuga sheegay anoo kusii taabaaya dhaqaale dhaqaale wadankani male mataqaanaa wuxuu u baahan yahay in mataqaanaa gacan laga geysto dadka muxsiniinta caawiya ummadaha caawiya kulley mataqaanaa dee bulshadina waa tan waddanku saab uu cawlan yahay oo mataqaanaa qashinku meel kasta u yaallaa caafimaadka ayuuna ku xidhan yahay goor kasta in qashinka la ururiyo caafimaadka ayay ku xidhan tahay dee waxa weeye waxaan ku codsanaynaa qashinka saaritana qasayso oo ugu horeyso wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Soomaaliland iyo dhammaan cid kasta ay qusayso waxaan ku codsanaynaa iyo hay-adaha mataqaanaa wasaaradda caafimaadka hay-adaha ajnabiga ee waddanka jooga ee caawiya dadka caawiya waxaan ku codsanaynaa mataqaanaa oo ay na caawiyaan ay naga caawiyaan ay nagu garab istaagaan annaguna wixii itaalkayga insha allah waanu ka shaqaynaynaa kulley mataqaanaa inahaas ayaan magacaadgabaashaag wallahi qashinku dhawaniga arkaya dhibaatay waddanka ku hayaan waxa weeyaan waa saddex jirro waxaanan u baahannahay kulley in qalab aan ku samayno iyo waxaa dee aan baarmasiyaan u baahannahay dhibaato aaday nagu haysaa way naga arkayeen magaaladii daafiheedii waa ka aan gubayno hadhii dumar lama kala hadhin asalaamu calaykum.